kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijka Nadaara Show waxaynu mar walba idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka soconayaan sida siyaasadaha isdiidan iyo dagaalada. daawadayaal, haddaba barnaamijkeena gebi ahaantiisba waxaynu ku faaqidaynaa maxaad ka taqaanaa awoodaha mar walba isu hanjabaya NATO iyo Ruushka, maxay kala haystaan, awooddoodu intee la'eg tahay, yaa awoodi kara haddii dagaal bilowdo nukliyeerka iska daaye ciidan ahaan inay qolada kale ku qabsato. Haddaba warbixinno laga qorayay maalmahan oo adduunka oo dhan uu ka faalloonayay Ruushka oo gooni ah iyo NATO oo gooni ah, awooddooda inta ay la'eg tahay iyo sida ay ciidamadoodu yihiin ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa oo ka mid ah madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, gantaalkan uu sheegay ee la yiraahdo shaytaan ama lagu naanayso shaytaan, oo uu sheegay 3 daqiiqo in uu ku gaarayo Paris marka Moscow laga rido, oo sidoo kalena uu sheegay jasiiradda Britain in uu dhulka la masaxayo oo uu ka dhigayo meel aan weligeed hore loo degin. Maxay tahay gantaalkaas, muxuu yahay? Haddaba warbaahinta siday u faahfaahiyeen ayaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. daawadayaal, barnaamijka cidda ku cusub waxaan ka codsanaynaa inay noo sheer gareeyaan haddii ay naga daawanayaan bejkeennana ay noo saaraan follow iyo like, kadibna ay sheer gareeyaan YouTube-ka. Haddii aad nagala socotana subscribe noo saar oo saaxiibadeen u sheer garee si ay macluumaadkan dunida waxa ka socda uga faa'iidaystaan. daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena qodob muhiim ah oo aanu kaga hadlayno. Sida aad la socotaan dhowaan, kulankii ka dhacay magaalada Madrid ee waddanka Spain ee madaxda gaashaanbuurta NATO ay isugu tageen, waxaa lagu go'aamiyey laguna ogolaaday inay ku biiri karaan gaashaanbuurta NATO dowladaha Finland iyo Sweden. Haddaba Ruushku aad buu u diidanaa arintaas. Waxaa xitaa uu kala hadlay Turkiga oo uu ka codsaday in aanu aqbalin inay dowladaha ku biiraan NATO, laakiin Turkigu waxa uu ku bedeshay in qolooyinkii isaga la dirirsanaa argagixiso loo aqoonsado. Midda kale, diyaaradaha casriga ee Mareykanka ee F-35 oo laga xaynibay Turkiga in iyana loo fasaxayo, qandaraasyo badan buu Turkigu ku ogolaaday arintaas oo uu arkay inaanay wax weyn soo kordhinayn diidmadaas Finland iyo Sweden. Haddaba arintan waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelatay xuduudihii waddanka Ruushka uu isaga ilaalin jiray NATO. Markii hore xuduud kaliya NATO waxa uu kula lahaa Norway oo in yara, khariidada ayaan arki doonaa, iyo wadamadan Balkaniska la yiraahdo iyo Estonia, Latvia iyo wadamadaas oo wadamo yaryara oo xuduud yara, iyo magaalada ka go'doonsan ee la yiraahdo Kaliningrad, magaaladaas iyana in markaa xuduudo ay dalalkaas la leedahay. Intaas yarta ayuu ciidan iyo hub iyo wax walba ay u yaaleen. Haddaba markan aan isbarbar dhigno sida warbaahinta,
هدي فيلن أو فيلن أو حدود دير للروشكا انت آني كبيرين أو سيدا حد أي تاي أي تاي ميقا كيلومتر أيا لغربا روشك إرو إلاليو بل أنا رقنو وإنه نفعنا مركوري وحسودا سيدا دار كيسان كن إيا لوابقل إيو كنتون كيلومتر أي حدود روشكا نات أوليلي هاي حدة هاي حدود السيدة إذن موقتا ودامدا كالر كعدل مريي ناتو كومجران مركا روشكا كن إيا لوابقل إيو كنتون كيلومتر أيو إسكا إلالين إيا سيدة دار كيسان جيسكا كوريكا سو بلابانيسا نوروي أو إيارا iyo dalalkan yar yar oo Lithuania, Latvia iyo Estonia oo iyagana xuduudoodu ay yartahay iyo xuduudaas shishe oo in yar ah magaalo yar oo Kaliningrad yar oo badda saaran intaas ayuu xuduud markii hore kala leeyahay waxana ay tahay xuduudaas uu ilaalinayo 1250 waata waxaan soo aragnay sida hadda xaaladu tahay Ruushka inta kilometir ee uu NATO xuduud kala leeyahay oo uu sawaariiqdiisa iyo hubkiisa iyo ku jeediyay iyaguna ay ku soo jeediyeen oo la is eeganayo waayahay hadii marka Finland ay ku biirto NATO Finland xuduud dheer bay la lahayd ay wa aragnay maabkeeda uu cada laakiin Ruushku markaas Finland NATO kuma jirin okay marka aan aragno hadii marka Finland ay NATO ku biirto oo kalarkii NATO la mariyay markan Finland Ruushka meega kilometir ayuu NATO la yeelanayaa xuduud 2600 oo kilometir ayay noqonaysaa xuduuda uu NATO la leeyahay hadii Finland ay ku biirto NATO Sweden iyadu xuduud lama laha Ruushka saas darteed ma la soo qaadanin laakiin xuduudaha ayaan markii hore sheekada ka bilownay marka 2600 ayay noqonaysaa xuduudaha waatay marka markay taas dhacdo Ruushka dhulkii uu ku weynaanaya NATO way soo ballaarisay xuduudihii soo dagtay awl 1250 ee ahayd hadda 1600 xuduud ah oo NATO dhan ay ku timid marka waxba macna ma sameeyneysan leeyahay Ruushka waxba tuuraya kana tuuraya hoostiisa la jooga xuduudihiisi ba 2600 kilometir la keenay marka Ruushka waxa uu u diidanaa Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO wuxuu diidayay dhulka baaxadda leh ee xuduuda ah ee ku weynaanaya waa tahay hadaba markii loo ogolaaday maxaa dhacay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay wareysteen madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka ninka la yiraahdo Medvedev waa nin aad ugu dhow siyaasadda Ruushka halkay u socotana yaqaana hadalladiisuna ay wax ku ool yihiin waa tahay Medvedev wuxuu leeyahay Ruushku jawaab buu ka bixin doonaa hadii gaashaanbuurta NATO ay isku daydo Finland hadii ay ku darto NATO oo ciidamo ay keento annaguna xuduudaha waan buuxin doonaa gantaalo iyo sawaariiq baan geyn doonaa marka waa dareemaysaa in Ruushku walwal uu ka qabo xuduuda dheeraanaysa in marka dhibaato ay ku tahay waa tahay marka muxuu yiri Medvedev oo kale Medvedev wuxuu yiri sida halkan ka muuqata gantaalkan waxaa loogu magac daray shaydaan gantaalkii shaydaanka ahaa ayaa loogu magac daray waxa uu sheegay Medvedev 3 daqiiqo gudahood inuu ku gaarayo gantaalkan Paris oo uu ku burburin karo magaalada Paris oo dadka halka jooga nuclear uu ku garaaci karo 3 daqiiqo gudahood inta gantaalaha difaaca lidka 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ay istootoosinayaan ayuu gantaalkan ku deganayaa magaalada Paris 3 daqiiqo bas buu u baahan yahay wuxuu soo kale sheegay in jasiiradda Britaaniya la masaxayo oo khariidada caalamka laga saarayo maadaama 500 oo mitir biyaha
عرك أي وهذا سونامي أو كله أي جزيرة كسر رجميان مركوا وادو كدا روسكو وحولي هاي أنجو حبنا لو مرة بنن حدوده هنا يا لوسو دوان سامولا هاي يوكرين وح أن كل الدجال إني وح هاي إني شناء تكبرين مركا دي أكل الله فري أو فيلا إنه حدود دير لا أي نات سود ليسو دي أنجو وحنا لو ريبت ملا مركا أنجو نوا إن أودين يوح عن هاي سنو يميلها تارجت كنوع أو عن برتل ماميت كخديجنا إنه aan annagana sheegano marka wuxuu leeyahay Paris iyo London waa meelaha ugu horeeya waliba London ayaa dhawr jeer ku celceliyeen Ruushka inay isbeegsan doonaan waxay leeyihiin Paris waa la duqeynaya laakiin London waxa laga masaxay xariiqda caalamka si looga masaxay waxay leeyihiin gantaalaha marka la soo rido jasiiradan maba lagu dhufanayaa biya ku wareegsan Ingiriiska oo badba ku wareegsan jasiirad dhex ku taala waay jasiiradda dhinacyadeeda lagu dhufana gantaalka wuxuu ku marka awood badan yahay Hiroshima bambadii nuclearka ee Mareykanka uu ku riday dagaalkii labaad ee adduunka ayuu ku marka xoog badan yahay marka biyaha badda ayaa kacaya 500 oo mitir sida tsunami oo kale halkan way ka kacayaan halkana way ka kacayaan sida daraadeed jasiiradii oo dhan waxa ku degay biyo waxay noqonaysaa bad caadi ah sida Ruushku uu leeyahay gantaalaha baan haysanaa waa tahay waayahay qaybtaas marka waxaanu kaga gudbaynaa arinta ku saabsan hadii maxaa iska bedelaya Finland iyo Sweden hadii ay ku biiraan NATO Ruushku se muxuu rabaa inuu kaga jawaabo arintaas hadii ciidamo la soo dhoobo Finland iyo Sweden marka ay ku biiraan shakada ilaahay ha naga bixiyo xaalku ma wanaagsana walaa adduunku tartiib tartiib buu dagaal ugu socdaa xal muuqda ma jiro hadda dagaal looga hortagayo qolo walba marka waxay ka hadlaysaa sidan baan ku burburinayaa sidan baan ku yeelayaa ilaa marka ugu dambeyso hadii waxa kan ay sii socdaan khatarteeda ay lahaanayso waaya markan waxaan u gudbaynaa awood ahaan marka NATO oo dalal badan oo isu tagaya iyo Ruushka keligiisa ya awood badan hadda kulli waxa ishaya oo hadda dagaalka isku haya waa NATO iyo Ruushka okay aan fiirino marka ugu horeysa Ruushka ayaan arkayna Ruushka tirada ciidamadiisa waa 800,000 oo askari tirada dabaabaadka ama taangiyada uu haysto waa 3,000 oo taangi diyaaradaha Ruushka uu haysto waa 1,900 oo diyaaradood marka hadda halkan waxa sharaxaada ahayd Ruushka marka hore awoodiisa ayaa loo qeexay waayahay markana aan aragno NATO waa dowlado badan oo isu tagay runtii Ruushkana aad bay uga awood badan yihiin marka NATO iyadana maxay haysataa NATO waxay haysataa 3,000,000 iyo 200 oo kun oo askari oo u dagaalami karta waxay sidoo kale haystaan taangiyada 9,800 oo taangi diyaaradaha 6,100 diyaaradood waa tahay halka marka waxa nooga soo baxay isbarbardhigii warbaahinta dunidu ku sameysay NATO iyo Ruushka inay NATO 3 jibaar ilaa 4 jibaar ka awood badan tahay Ruushka laakiin Ruushka muxuu haystaa nuclearkii gantaalihii marka wuxuu leeyahay maba la isla sugayaba diyaarada iyo taangiyo iyo ciidan iyo meeshaan baasha hadii la kala shakiyo oo baasha awood timaado nin walba meeshuu doono gantaalka ku ridaya bamka nuclearka adduunka dhan way isla holcaysaa waa sidii uu horey u sheegay madaxweynaha Ruushka wuxuu yiri adduun aan Ruush jirin maba jiraba macnaheeda Ruush aan awood lahayn adduunye uusan ka jirin maba jiraysaba macnaha haddii nala soo weeraro awooddeenna in la nusqaamiyo laysku dayo adduunkao dhan baaban jireen macnaha nuclear baan 4 dhinac u tuurayaa buu leeyahay waa taa marka arrin kalaa jirta oo aan la sheegin Ruushka inkastoo 4 jibaar ay NATO ka awood badan tahay ciidanka dabaabaadka diyaaradaha sida hadda la qorsheeyay laakiin warbaahintu waxay leeyihiin ogow Ruushka saaxiibuu leeyahay saaxiibadiisa hadday ku soo biiraan NATO waa laga badanayaa
dagaal haduu dhacana qasab waay saaxiibadaas way soo raacayaan. Yaa ka mid a waxaa ka mid a China, askar looguma tegay dee adduunkii oo dhan oo dadah waay iyaga, muxuu ahaa North Korea, waa Kuuriyada Waqooyi, waa nimankii cunugii madaxa xiirnaa iyo nukliyeerka haddaa ridaya gantaalka Maraykan baan ku dhufanayaa leh. Waxaa ka mid a nimankan shiicada Iraaniyiinta ah. Marka koox dhan oo isku xiran Hindiya, wadamo badan ayuu leeyahay laftirkiisu, waysan hadda awood ahaan sida NATO kale u midaysnayn, laakiin dagaal hadduu dhaco waa la filayaa inay Ruushka usoo gurman doonaan. Marka halkaa iyana marka laga fiiriyo NATO waa loo yaabaa, laakiin Ruushka keligiis way ku durdurinaysaa, way dubanaysaa. Laakiin China iyo Kuuriyada Waqooyi iyo raggan kale hadday yimaadaan xaaladdu way xumaanaysaa. Bas waa tahay ee aafiirino marka qaybtanna saldhigyada ay leeyihiin Ruushka iyo NATO ee iska soo horjeeda, ee sida idin muuqata saldhigyada Ruushka waa kuwan, kuwa kale ee rinjiga duluu gaarayna waa NATO, marka way iska soo horjeedaan. Dhibacyada waa saldhigyo ciidamo ay degan yihiin, kalama yara runtii Ruushku saldhigyo fara badan buu ku leeyahay dhulkiisa, sida NATO ayana awood badan hata ay ugu leedahay bariga Yurub. Marka mar walba uu dagaal dhaco, saldhigyada saameyn bay ku yeelanaysaa, duqeymaa dhacaya, cirka iyo dhulka layska weerari doonaa. Waa tahay daawadayaal barnaamijkeenna oo aan gebi ahaantii idinkugu faahfaahinayay awoodaha ay kala haystaan NATO iyo Ruushka, maadaama maalmahanna laku wareeriyey dagaal saddexaad baa soo socdaa, uu dhibaataa dhici doonta. Qofku marka uu isweydiinaya wuxuu leeyahay war labadan qolo ee isku booteenaysa Ruush iyo NATO sidee u kala awood badan yihiin? Taas ayaan barnaamijka idinkugu soo xulay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka sheekeenay Ruushka hanjabaadaha uu mar walba ku celiyo ee Ingiriiska iyo ku saabsan iyo gantaalka la yiraahdo Shaytaan ee Ruushku hadda uu la soo baxay uu leeyahay. Saddex daqiiqaan ku tegi doonaa London iyo Paris, waa dhulka ayaan dhigi doonaa labadoodaba ee hal layska kaydaayo NATO. NATO-na ay leedahay layskama kaadeynaye, haddaan xuduudahaaga imaanaynaa oo Finland iyo gantaal la soo dhiganaynaa. Marka xaalku meel xun buu marayaa, Ilaahay naga badbaadiyo wixii dhibaataa iyo mushkiladana aan ka ducaysano in Ilaahay khayr iyo wanaag noogu bedelo. Barnaamijkii waa naga intaa. Cid kastoo barnaamijka la socota mar kale waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka noo sheergareeyaan. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiiya mar walba inta aan barnaamijkan labida ku kulmayno. Nadaara Show, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.